xaaladdii ugu adkeeda ayaa soo wajahday maleeshiyada argagixisada ee al-shabaab haba ugu badnaadaane kuwa jamhadaha ah ee dhulka hoytka ah kaga dhuumanaya howlgalka ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ay ka wadaan gobolada dalka laguna doonayay in dhammaan lagu ciribtiro horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka argagixisada ee al-shabaab horjoogayaasha sarsare ee khawaariijta dhowr kulan ay isugu yimideen waxa ay isla garteen in aan la haynin wax dhaqaalaah oo la siiyo maleeshiyaadka ay u adeegsadaan dagaalka xaqdarrada ah oo ay kala soo horjeedaan dowladda soomaaliya waxa ay soo jeediyeen go'aan ah in maleeshiyaadkii ka dhaga adeegay inay sii wadaan dagaalka ay kooxda ku jirto bartiisa lagu toogto amarna lagu siiyey horjoogayaasha horkacaya maleeshiyaadkan jamahdaha ah amarada adag ee horjoogayaasha al-shabaab ay duldhigeen maleeshiyaadka khawaarijta ah ee u dagaalamaya ayaa timid kadib markii dhammaan ay xirmeen goobihii ganacsiga ee ku yaalay deegaanada hadda ay ka joogaan dalka waxaa la sheegayaa in ganacsatadii lahayd goobahaa si ganacsi ay soo xireen islamarkaana ay soo aadeen dhulka ka nabdoon khawaarijta al-shabaab kadib markii ay waayeen cid wax ka gadata taana waxa ay keenta baa la leeyahay in horjoogayaasha al-shabaab ay aad kaga xanaaqaan ganacsatada tilaabadan ku dhaqaaqday wararka aan ka dhexeleyna deegaanada ay ku dhuumaalaysanayaan qawaariijta al-shabaab ayaa sheegaya in horjoogayaasha iyo maleeshiyaadku ay go'aansadeen in ay soo wada baxaan maadaama lagu wargeliyey in aan la haynin dhaqaalihii lagu masruufi lahaa horjoogayaasha dhaqaalaha haysta ayaa iyana la sheegay in ay markaasi ku adkaysanayaan inaysan bixin wax dhaqaale ah haddii uu fulo amarka ay bixiyeen horjoogayaasha khawaarijta ee ku aadan inaan wax dhaqaale ah la siin karin maleeshiyaadka u dagaalamaya maadaama la waayey inta badan dhaqaalihii soo geli jiray khawaariijta waxaa la isweydiinayaa ma sii socon doonaa dagaalka maleeshiyaadka khawaarijta ay kala hortagayaan ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ee iskaashanaya khawaarijtu inay jabto soo ma cadda